waxaan joognaa magaalada Balanbaal waxaan la joogaa dhalinyarada sportiga ee magaalada Balanbaal oo magaalada Balanbaal guulo badan u soo hooyay oo deegaamada ay maxay ahayd tolay koobkii maalintii dhaweeyd oo deegaamada lagu ciyaarayay masuuliyiin sarsare oo ka socda xisbiga mucaaradka wadani ayaa agabka ciyaaraha gudoonsiiyay qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda ciyaarta ee deegaanka Balanbaal waxaana dareysinkan ku wareejiyay Siciid Xasan Biixi oo ka socday xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale Lucky Hashi Karile ana agabkaasi sportska kala wareegay qaar ka mid ah dhalinyarada ciyaara kubadda cagta waxaana ay mas-uuliyiintan uga mahadceliyeen agabkan sportska ay ku wareejiyeen annagoo ah sportiga Balanbaal maanta halkan aan ku gudoonay dress dhameystiran aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa waxaan ku dhacay codkeygana dhammaanta waxaan u codaynaynaa labada xisbiga wadani wanaagsan halkan lagu abaalmariyay si aad iyo aad u wacan oo lagu abaalmariyay xisbiga wadani waanu ka gudoonay dareysyo kabi iyo wax walba ay halkan nagu keeneen degmada Balanbaal si aad iyo aad u wacan baan maanta waxaa naloo sameeyey aynu u kabaynaanay oo aan nahay dhalinyarada ciyaartooyda reer Balanbaal iyo waanu ku raacsannay xisbiga wadani iyo insha allah waanu intaa aynu garab taagnaano xisbiga wadani aynu kor u qaadnaniyo codkana dee aad iyo aad labada codna aynu iyada dee aynu la hortaagnaano dee waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaana kula dardaarmay dhalinyaradu inay codkooda siiyaan murashax axmed ahweyne xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee wadani ee uu gudoomiyaha ka yahay xirsi cali xaaji xasan siciid xasan biixi iyo sidoo kale laki xaashi karile maanta ay taariikhdu tahay bishii tobnaad 22-keedii 2024 waxaan joognaa magaaladii Balanbaal waxaan nala joogaa dhalinyaradii sportiga ee magaalada Balanbaal oo magaalada Balanbaal guulo badan u soo hooyay oo deegaamada imika maxay ahayd tolay koobkii maalintii dhaweeyd oo deegaamada lagu ciyaarayay magaalada Qoryaale degmada kasoo badiyay Nasiya kasoo badiyay magaalooyin kale kasoo badiyay aan abaalmarintoodina helin waxaan leeyahay soo dhawaada dhalinyaradii baatiin muraayadii waxa tiin Balanbaal ha moral jabina ha niyad jabina maalintii dhaweeyd baan nimi magaalada waxaan idii ballan qaadnay dareys agabka sportiga inaan idinka caawin doono waa intii u horeysay intii u dambeysay maaha biidmi illaah kaambeynku markuu bilaabadana haddii ilaahay ka dhigo waanu keeni doonaa intan iyo in ka badanba waxaanan idin leeyahay dowladda intii aa ka weydeen maanta xusbi mucaarada waa aragtaan 27 cisha inaga xiga doorashadii haddii ilaahay ka dhigo waddanka isbeddel baa ka dhacaya waxa loo baahan yahay dhalinyaradii waddanku waa idinka mustaqbalka berrina waa idinka inay isbeddelka ka qayb qaadataan waa aragtaanoo intaasoo degmada kasoo badiseen wali cidiidii abaal marisay ama idin tir waa mahadsantiin ama idin tir guulahaasa soo hoyseen ma jirto Balanbaal waxa kasoo jeeda gudoomiyaha kulmiye gobolka Togdheer waa deegaankiisii aan isku deegaanahay waxay ahayd dhalinyaradiisii inuu maxay ahayd toolay garab istaago inuu dhiri geliyo laakiin lagama helintii waxaan idin leeyahay intaa ka weydeen inaad arkay waxa ka helaysaan xisbiga rajada shacabka ee wadani hiliyahoona waan idinla garab taaganahay waxaan joognaa magaalada Balanbaal dhalinyaradii sportiga ee magaalada oo maalin dhaweyd oo lix casho ka dambeysay waanu halkan ku maraynay booqasho noo soo gudbiyey cabasho in aanay wax agaba oo sporti ah haysan ayaanu maanta halkan soo gaarsiinay intii hore ee maaragtay sportiga ama direyskii ciyaaraha biidni illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa inay noqoto tani waa tii ugu horreysay inaanay noqonin tii ugu dambeysay dhalinyarada waanu dhiirigelinaynaa runtii waana jecelahay in aan wixii ay u baahan yihiin inaanu u qabanno haddii aanu nahay xisbiga rajada shacabka tan oo keliya maaha waxaanu jecelahay waxyaabo badan inaanu u qabanno oo ku dhiirigelino dhalinyarada sida garoomo lagu ciyaaro haddii ilaahay ka dhigo dareyskii oo dhammaystiran oo garamadii iyo saraawiishii iyo kabihiiba wata insha allah oo joogta ah dhalinyarada waxaa loo baahan yahay mar walba in la dhiirigeliyo oo dhalinyarada haddii aan la dhiirigelinin oo waxa ay u baahan yihiin aan marba loo keenin way ka hadhayaan sportiga oo niyad u heli maayaan dhalinyaradan Balanbaal waa dhalinyaro aad u firfircoon oo niman aad ugu wanaagsan sportiga
waxaan rajaynaynaa insha Allah doorashada ka dibna inaanan halka kaga hadhine waxa laali wixii ay u baahan yihiin ee baahidooda sports ay tahay ama ciyaareed ay tahay inaanu hadii ilaahay ka dhigo aanu u qabano masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban